Kashka boy. Asabi wara mais. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kim fayla. Ay kuwa yudeo. Ana horta geek raadada ee dheerati. Wallahi. War ma geefa ku ka idaa ku tabay si disa heraabtay. Geek dan wareegi wareegi wareegi. Ma shadan ba ko biday ke ma ku qaaday saade. Labaatan tu ko door hayin gemi no. Aga ke wareer santa. Ha. Raadada ee waratna labaatan door la hayin gemi. Marka alaabtan ha qaaday. Walaa geed idan qaraam istisaay ha idan edeegida idan edeeg wiin edeeg naftay idan ka geeg ma inaan ma dheelay no way ka daara war raadad lay wal yaabe bismillaah in kaan joog kale taali no bismillaah marka al geeg jaad laan atma haani ibraas qursa war ani ba kin hooge adani inta baan roogal walaan ha qowdo asta aaman ne ma ka daara saartu namada ligleeba war mardu way walaa raadadugu mardu kulis taada oo gulid ma dilaha qaad inta aan roog ada jaad mu waaya suga ay ka daara gudaha ka dhanka taas ka ilaad magaalo un ku waaya sa magaalo argaas ee lamba ka boot no ya ku hamaal daa oo ku la naam weera ayo ka majr mai maal daa un yow ee ku qabeen maasi ma baan san marka mu telefoon gala jar ha dure ne ku marka mu aanan daa ku yaa udmaardeeyo be tu ku qabeen telefoon ku ma daare murugsaaw may mu udmaardeeyo ba ku yirtay marka mu way waaba marka mu way inu an sawaalane oo ka ma jiree dowle jar mu shiidii horta ku qabeen telefoon ka ma jiree idaa hiraabka ku tabay nabadiyo yaalka feelan yeedana feelada hay horta aan an hooyday idan jeed marka ma telefoon jar ka horta qabay barto qabay wali erdoon mu shiidii wa Hello. Fayla, alhamdulillah. Merti. Bilki in tura keri ah an inta bil ha tura an inta bil ha tura moogan qabti adma telefoon aan ka dirta an lan qoome leera meelan diray oo bahan shan leera inshaanane oo idaas ani ba aan ee inta bil ha tura iyo diba an ma over sugdo ma telefoon jar kan gurta baasan ne kin tura ku ba telefoon ka wa den jaada ila tan ana den jaada wa ila ta sahaw majr may dumarde mis qalil den jaada ila ta bila tur may leere he may boy ha tur bikle way waajibaad may masuubido ana madun waajibke an waan insaar mu ushiya ani ban turay mahor ma inen dirwayte jaadna qaati ba habar dad la ku qaaday ani gemel leere saad lahayn qabadi han iyo wa ay kale hay weeras in dadan heliga an marka haye ku may hello an hakin tuure walaale hakin tuure idaaf la ilaaha illa adma in markaan jibiido mar walba an sabak markaan jabi basbu ay haye hatuure haye hatuure hatuure ha hatuure an ha hatuure hatuure saada in qobadaas muslimaan qodo ha ku qaade oo dir walaal dir walaal andar walaal haa iska dir haa ta ma keraa sid dagi ka tur kula ma andar walaal iska dir dumaalay way dumaalay tuni walaal yaalki iyo walaal yajir mushiidada magaalada sida ay tamar ku ma dun qodaha ku qaaday anama beesiga ha turin dadka ba way ku miimsan yaalki iyo dumaalade ku miimsan wa hadda heesi in dar yartin oo gooyti inta maraasi mala heesto oo heesto naftaaj ma jeeraa jeer ka dambe qalbiga anoo ku biiday hada way laaytin nalaam ku qaadata jow deganka aan geega ha macaan badano ma feeliyi baasha ha way hay xilfa ilaahu hoo abuu macaan wala ka eraasan lahay hada adib mu kasbana markum walaasay ma way ka eraala dumaalada qofay loo adiga hana jidana ka kasada hadan gimi deersha ngin walaasha bas deersha ngimi hada toos laakiin ku marqaan ay dhan ah wal jaban dhamaadan anta kasaasa ad walaa hadlay tii walaas ku gudan ma laageeg ad tan barashikin ka dhamo wa ana dumaalada qofay loo ogaay waa hadan ogaay ba in samay in soo beejirtay dumaalada walaan kala in sheegas bismillaah no sigaari walba ma sheegna ma yaan sigaarka walaa ma ma saayid keediye
madaxa korkiisaan saartaye saaxiibada ma ku weydiinaarfaanka galab hees ba ku dhegan suwaayne hees ku dhegan suwaayne dadka dadyaab leh ay kala ma hesh yaadu maldaa la ilaa ma jir geeg bidaa idan baana murug eraase idan baana waaye murug eraan ma jir murug baan ziyade markum markaan jablay da hallo $1 ibar may bi dhahan ay koktorta $1 ibar ma ay koktorti ah hal door ibar ma hayn ka tuurti ila ta hal ka door ibar ka sehna ha kali ogdaad bees wala an haa ogda hal door ibar ma hayn ka tuurti hal door ibar hoy sodon i door ku ma duma ka adeegdo an hal dollar ibar nuga aanaan ka gadaa miskalan ada shikin ka kariya nuga aanaan ka gadaa asha ku wala ha faayda ku bay bees ma sarafto sodon i wala jarab wa wala asaga sadan kin gooyana suuga deega man bato qudarta nyaan aan lay ma ku gad gad on mayn in dibta yaa kay meel aan raas maari isme aku fiirsay wa midayow walaalay magaalo ma la socdo iyalkan adeego intaan i doodi asaba iyalka baa hadilaase ya anna sima ku wal socdo korna meel aan intaan jeen anna intaan jeen intaan soo nan jeen wa ma marka ma hayo waaladahay wa lasta afka wala ka jaran ka wala ka jar ma ku ku jaraf ke wala ku jar yaa baa rumiin etaye rumam eh laakin dumaalay beesa qanaas adin siina wadaa wan jar wan baa soo jana haysi wal kala dadka jaran noo ku dir walaal dumaaladay wal kala ma ka jar ma baa noo sahaw aqlam eh dumaaladana nu weertunina jaatan fidin aqlam eh wan jaatki isna ma ku ku jar aqlam eh ida ila dhagaayda waraadib ki teeganta jaadkin sheena jaadkin ila amasa masnax sadaanun may he laakiin jaadkin nax sadaan suqbartaada jaadkin may wa toos in markaan may ko ka jaraa markaan maayn laakiin dumaaladee weeraso diidinano aan telefoonka jawi digin walka aanu faan lamadaanaba yaa ban wogas hool min jeed an lan hool in jeed ka saa beesal door barad dirtel kaleeme lan wala wal bi oo dagaalay fadaw shan kun ay ka dagaalay sim kaar kun ama yaa leen qaadi balla ulo aywa ya la ana kala si inba hello hal dollar ibar birhamin qaadana walaa in ka darayta maskeel meelad roogto kin ku koyan meel an roog may ku ogdaad meeli falaas ku an wal ma ka daray wal an haay hakin gami mi fang adamay meel aad roogti koogaha ku wayda naba sugadaata adamay oo in waydiida naba sugadaata idaaman adeegto yaaka ma ka dhajarto meel bam in ka kooyso ida telefoonka in aad dimbaan durto telefoonka islaanka ilaahay harta faylan lahayn adeejii an ilaahay may qan qorti in ka gili ilaahayow wiino rabbi rahmaano law adonka hakan kan ilaaho ani iyalkay sidi in ku bilaay tumis ilaaho ay hanuuni kan ya kan aadi dalika ka saartay ramaayna wal kalmeero ilaahay iyalkay ile kan amal ma oo ka weela an wallahi haddii meel isu roogon ka seeda wallahi waan weydiye waan oo kale iyalkay ambulon aan maskal bariis aan jekeng aan unigele aan laanga jeefan hada weydiye na kan ha okay walaa no dhaaf
yaalka banaanka hadhig inuu tara berbero inuu tara berbero banaanka hadhig ma unug aday aw ka dheere unug ahay aawa dhaleen yeedaba dhalay an leyma dhalle waaba iila dhalay aniba hogolaago jeebka anu ku haashi may oo imbibilaa gidiidan beeso waa bantara nyaanyaytee bisbaas iyoonay walaago yar kushkush ma siido gar edega man karido yaalka aanu koosa sidu kuma dhagaday baad maan karido yaag nimu jeenta dhanyaa widaao may leeraa $7 beesa ayaa keen tuuri kowde baakidoo sigaara ii janti iyoonay litir dheeragi oo caafi ah iyo tii oo faantidi ha ingadya biwtida hankadya oo gawooba hangad ab caafida dheeragi oo gawooba iyo fiimti baaki sigaara ii jantidi oo haani bergberga oo balaanda dabka kashida ama fado jantidi kale oo aadiga atay nuska $1 la gadaa ha ingad halkaa door haddaa kinga daray imbuubsi waan widaaw maa ma jir haddana beesada adlan kuun dirlaay tidumaarda ma siido maa doore barman dirne beesa $3 adlan kuun dirta aglwarmarkaanku taas nidaamka dhammanta googlea dhammanta jaadka yoona sahlaka markaame shaahilan sigaarlaanga markaama $1anka daray waaye $6anka darne saa dood kale kii furmaasa dumaarda inti herto inta koy dirsido